بسم الله الرحمن الرحيم وما تنتي إلى حد في الصالة ورالو صلي قلبتي أيام وحان لكل ما يبضح لعنقى يقول كان سمريب يتليها بوليس كأيضا وحان جيديني إلو باعين يبرين حفلة بغو غطوه مقالة بغو سمريب حفلة دا سوغوطة وغير عيو إشيسكي على السنة يبضو لده يقاري مدح لان وانقو قلادين ما انت كون يتبقى في صباحنا ومركي تابر غنبايو هلقو سوار قليين حفلة دين بفلوتيو في جديد يا مولانا يا غير بدل بحنك وين نقول أنك عبد وقصو بحائنا سياب بعد ما هي وعيدين هنا كنا فيها صدق ويكمل حبنائين وحن عبد ما عبد وأمرك قصو في العلوم البيع إلا هذا واحد تجاري نفسيا بجستو بلن بينودي ده سكو عبد سنة هيا إن متقن دب أنك هو ده حلنا حيتي حفلة نسيبه كتوجد هلا waxa maqla markay xaliban yey taa cid bixisa amarka xafladiina lagu joojiyo oo idinku lagu tageri laa si wada jira waxaan ugu yimid tariyaha masuulida dalmadu iyo madaxa saldiga xirmada ayadu samareen ayadana markoo fasax warsanay qowsho marnay ayadana noo yimid ilmo aan dhan deegana amarka shalaan bixinta ka noqdaa dalayri sidii baan u noqday jiraa wana wax ka macquul ah askar waa marka la sii waa ka laab hadii amarka la baxay u diimaa maxay idala taa marka sababta in ka horaysaa xafladii runaantii wax kala maaha waa caburin weyn ee gudiga farsamadii wasaaradda arrimaha gudaha ee ku haya magaalada Soomaareed ee loo baahnaa inay doorasho madax banaan xor iyo xalaal ka dhacdo sidaas ka warqabta taageerada 20 ka xildhibaan ee Muqul Sunnah wal Jamaaha shala gaalka ay ka dhacday xalaal Soomaareed waxay ka dhacday cadduuna gobolada iyo degmooyinka badan dalka waa ka dhacayaan waxa caburinta lagu hayo waa Soomaareed iyo gudaheed maqan jeedada iyo dalka laga leeyahay waaximadii wameeshii la rabay in aad iyo aad ilbaxnimadu iyo dowladdu ay degan tahay lagaga shaqeeyo dadka la fusiyo doorashada sida u baahayna isi faalahan muuqdan uma muuqda sida dadku ay rajada badan ka qabaan marka waxaan ku tilmaamayaa waa caburin hadda bilaawatay socon doontana haddaan laga hortagin haddii aan la yiraahdo maxay idala tahay marka sababta in lagu caburinayo ilaan ahlu sunna dowladda heshiisa la gashay ugu dambeynna waxa lagu heshiin 20 xilliban la siiyo wayna soo bandhigeen marka caburinta iyo handadaada gudigu maxay la tahay runta ahaanti ma garan karo meel iga qabatana ma aqaan si iga qaban kartana ma aan garan karo waadin degan doorashadiisu ay halkan tahay ay aniga iyo 19 xildhibaan kaleba nalaga soo magacaabo dhinaca ahlu sunna wal jamaaca process badan iyo mataqaana nidaam badan oo la rabo oo loo baahnaa inaan marnaano oo xildhibaanna annagoo amniga iyo danaha reer galmudug iyo dhismaha maamul doorasho halkan amniga inuu ka dhaco umareyna hatta waxaan ku sheegay waxaan u tagnayaa amniga inaan fasax ka qaadano taageeradaas ee shacabka naga taageersan maanta inay noo sameeyaan ay rabeen intaba kuma guuleysan waxaan jeclaanayaa in ayaga la weydiiyo waxa kala soo xay xildhibaanada cusub ee hadda ay odayaasha soo magacaabi doonaan iyo kuwa la suma magacaawday waxa ciidamada amniga ay u kala fadhiyeelayaan ay u kala dowdahayaan qaarna ay baankooda u sugayaan qaarna ay xafladooda ay qabsadaan loo diidaayo waxa hadda walaalada ayaga la weydiiyo waa cadaalad darrada ugu horeyda aan tilmaamahayo oo doorashada saansaantida ka soo socota dhanka kale laakiin xildhibaan markaan ka fiirino ma loo qaadan karaa in ku dhiinaa ka badbaadinaysaan maadaama liiskii kale xildhibaana aan soo bandhigin idinku laakiin in la soo bandhigay aad magaalada aad abuureysan jawi aan xasiloonin oo aad ka badbaadinaysaan la jirin heshiiskan waxa wada galnay la sugayay adinkaba aad ka warqabtaan heshiiskan inay wada dhameystirtaan dowladda federaalka iyo ahlu sunna wal jamaaca heshiiska horaa wuxuu ahay federeeshan xildhibaan uu burburay waad ka warhaysaan dalka lagu dadaalayay mudda laga soo shaqeynayay khayr allahu sii dowladdii madaxda ahlu sunna wal jamaaca iyo hoggaankeedii shacab badan wax garad badan xildhibaano badan siyaasiyiin badan waqti iyo juhdi badan bay geliyeen waxay isugu keeneen in ahlu sunna loo madax bannaaneeyo 20 xildhibaan inay ku soo magacaabato si xor iyo xalaala 20-keena keensato wax dheeri oo annaga naga yimid oo aan ahayn 20-kaas maxaad u soo magacaabateen oo aan ahayn dowladdu iyo beesha caalamka intaba goobjoogka ay waxaan ahayn oo lagu haysan gara ma jirto taasna waa qaladaan ku arkaa dabcan heshiis baad ku imaadeen 20 xilibaan aad tihiin oo dabcan heshiis dhex maray dowladda iyo ahlu sunna waxaa jirtay go'aan xalay isla gudiga ka soo baxay oo ku saabsanaa shuruudo ay soo bandhigeen maxay idala tahay shuruudaas miya maraysaan shuruudaas ay soo saareen in la qusayda maaha waa ka horeynay shalamaynta ka soo saarnay habraac doorashan weyn habraac doorashada waxaa ka soo baxay shuruuday shala soo saareen shuruudaasna ma qulsarin sababtan waa ku sheegayaa horta waa ka horeynay ahlu sunna wal jamaaca heshiis ee madax bannaantahay oo xornimo ay kusoo magacaabayday cidi marayda iyo guddiga u hoostagay la aan la arag bay
dowladda federaalka nala gashay oo la soo dirtay oo kuna jira internetyada iyo meel walba websaydyada aad ka heli kartiin ee cid aad u maraydin midnaana la dhigay. Waxaad moodaa hadda inuu guddiga dib u soo celinayo nidaam lagu dhaqmaayey aan maamul goboleedyada ku dhanba aana ku dhaqmin ama aan loo marin ee habraaciisa ay kasoo guuriyeen doorashadii federaalka ee gobollada ka dhacda qaabkii loo maray ay keereen. Saas daraaddeed ayadoo ciladaas jirto, haddana waxaan caddaynhayaa guddiga farsamadu inuu ku fashilmo doorashada, lagana sugayo nidaam doorasho inuu waddankan nidaam uu ka sameeyo guddiga doorashada. Isbeddel badan baa ka muuqda. Heshiis walbo la galaa isaga caqabad ku ah, warqad buu ka daba keenhayaa, heshiis laga baxaa la bilaabahaya. Waxa dhan sabab waxaa weeye oo ishortaagaya heshiis walbo la gala wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada haddii run la rabo. laakiin warqadda soo baxday guddiga waxaa ku jirtay in ay saameynayaan 89 xildhibaan ay marayaan dhammaanba shuruudahan imtixaanaadka, marka qayb waa ka tidin soo maan idinku nama saameynayso. iyo 9 xildhibaan baa loo madax banaanay warqadda akhri soo baxday 11-kii diishii. waxaa loo madax banaanay 69 inay soo curaan 20 ahlusunna waa jamaaca oo madax banaan si toosayna u kacdaa. habraacii hore kuwa shaqaynayna ee doorashada waqtigay dhacay ee liiska markii la geynayo mooyaane farsamadan dambe ay soo saaray nama qusaysaano waa naga madax banaan xildhibaanadeena qaabkay ku imaanayaan kategoriga loo xulay shuruudda lagu keenayo intaba culimmadaas u gadisatay ayaan madax banaan heshiiskana ugula galay.